guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guddiga madaxa banaan ee dastuurka ku wareejiyay shantii cutub ee ugu dambeysay dastuurka guddiyadani ayaa ku ballamay in muddo kooban gudahood ay ku soo dhameeyaan shantaasi cutub si markaasi kadib ay u fududaato la tashiyada dadweynaha ee qabyatirka dastuurka senator cabdi xasan cawaale qaybdiid guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka ayaa sheegay in shaqada xoogeeda la soo dhameeyay inta dhimana ay tahay keliya la tashiyada dadweynaha iyo qodobada wada xaajoodka siyaasadeed in laga galo u baahan waxaan rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo federaalka iyo dowlad goboleedyadaba in uu marayo 15-kii cutub horeyna loo soo diyaariyo loo dhameeyey 10 ka mida ay soo diyaariyeen hay-adahani 5-tii ugu dambeysana maantay in loo gudbiyey haddii ilaahay idmo aan saaka u gudbinay هيئة ku shaqada lahaa ee ah wasaaradda iyo gudiga madaxa banaann aad iyo aad runtii arin lagu farxo oo ummada Soomaalida oo ah guul iyo rayn rayn weeye in aan maanta marayna gabagabadii dhamaystirkii dib u eegidda dastuurka ee awal qabyo qoraalka ahaa waan rabnaa marka mar hadii halka marayso shaqada hartay gudigii arintan loo xil saaro baarlamaanka iyo gudiyadii way soo guteen inta hartayna waxaan rajaynayaa maalmaha bishan ka haray ayay ku soo dhameynayaan hawsha marka dhameystirka dastuurkaani waqtigiisu waa dheeraaday xaqu ka dhacay lacag baa lagu cunaa mashruuc uu noqday arintaas waa xarantay waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed hawshaasi inay gabagabadii marayso waxay hawsha hadda ku hartay oo keliya dhinac waxaa dhiman in waxaa dhimani waxay ku dhiman yihiin dhinaca dowladda federaalka ah ee la rabo wixii loogu talagalay hawshan in la socodsiiyo in maaragtay laga helo haddii kale bulshadii Soomaaliyeed dastuurkii weli ma wada gaarin si dadkii loo gaarsiiyo oo wada xaajood lagala yeesho la tashi lagala yeesho dee waa in loo gudbiyaa dadka Soomaaliyeed baa iska leh muumina sheekh cumar guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa dhankeeda sheegtay in cutubyada lagu wareejiyey ay waajibaadkooda ka gudan doonaan waxaas ummadda Soomaaliyeed maanta aan u sheegaynaa in 10-kii cutub ugu horeysay inaan loo soo gudbiyey aan waajibka naga saarnaa aan ka soo gudanay sida uu dastuurku farayayna oo ahaa inaan u soo wareejino guddiga la socodka ee baarlamaanka aan u soo wareejino maantana ay nagu soo wareejiyeen 5-tii cutub oo ugu dambeysay ee dastuurka ay maanta nagu soo wareejiyeen aan ugu gudano waajibaadka naga saarnaa iyo wuxuu dastuurka farayay inaan ka gudano aan ka soo shaqeyno kadibna aan ku soo celino guddiga la socodka waxa kaloo meesha yaalla hadaanan lala tashanin ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan raskemboni handhihi laa ii raasa caseer dhammaantood aan nagala tashanin inuusan hirgelaynin dastuurkaanay tiku meel gaarka waayo hadda waxaa cakiran 15-kii cutub ugu horeysay aan weli aan la tashi aan la gelinin annagana annaga naga soo dhammaatay oo maanta gacantooda ay ku jiraan guddiga la socodka ee baarlamaanka waxaan leenahay meesha ay ka cakiran tahay dowladda waxaan leenahay inay noo soo fududeyso si aan annagana waajibkeena aan u gudan lahayn aan uga qayb qaadan lahayn ummadda Soomaaliyeedna aan u gaarsiin lahayn si dastuurkan wada tashi loo geeyo oona ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhaqmi lahayd waajibkana saaro oo kale wuxuu yahay 5-tan cutubna loo dhiibo maanta na lagu soo wareejiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana inaan ku soo gudbino aan uga soo shaqeyno wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmiha ayaa hoosta ka xariiqay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay u dhaqaaqi doonaan la tashiyada dadweynaha maadaama heer gabagaba ah uu qabyatirka dastuurka ku jiro waxaa dareemaysiin meeshaan maadaama la marahayo heer gabagabo shaqadii oo sanadkan ay tahay shaqadii ugu cusleyd
shaqo badan la soo qabtay 10 cutub soo dhamaatay laakiin shaqadii ugu waxaysnayd ugu muhiimsanayd dastuurka hadii la qoray waa dadka in la gaarsiiyo waa dadka in lala tashado sababtoo dastuurku waa heshiis bulsho bulshadii lagu dhaqahayay in la gaarsiiyo in badkoodu ku soo darsadaan la dhageysto gobolada dhan la gaarsiiyo ayaa nasaaran taasna sidoo gudoomiyaha sheegay waxay u baahan tahay imkaniyad waxay u baahan tahay awood waxay u baahan tahay in loo wada istaago marka umada Soomaaliyeed waxaan leenahay guul dawladdiini iyo hay'adihi oo dastuuri aha oo maanta marahayo heer gaba marahayo dastuurkooda marahayo in loo wada istaago arintaas annagana wasaarad ka ahaan waxaan naga saaran waajibaad naga saaran arimaha iyo xukuumada insha Allah waan u istaageyna waxaana hambalyeynaya labada gudi oo shaqo baaxad weyn mudooyinkii qabtay Leila Ismaan Maxamuud Goob Joog TV